wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa shiinaha oo soo garab istaagay muslimiinta iyo dadka reer khasa isla markaasina digniin culus soo diray waxay yidhaahdeen waxaan garab taagan nahay go'aanka muslimiinta iyo reer gasa wasiir ka tirsan yahuudda oo digniin culus u diray iiraan wuxuuna yidhi dhulka ayaan la simaynaa iiraan ergega gaarka ah ee shiinaha u jooga bariga dhexe master jun ayaa ka digay halista ay leedahay xaalada marinka kasa iyo mustaqbalkeeda welwelka lex ee ku aadan ballaarinta iskahorimaadyada hubaysan ee xuduuda israa'el oo hal dhinac ah ergeyga shiinaha ayaa ku baaqay in xabad joojin deg deg ah la sameeyo sida ugu dhaqsaha badan isagoo carabka ku adkeeyey in beijin ay diyaar u tahay inay samayso wax kasta oo ay awooda si kor loogu qaado wada hadalka iyo in la gaaho xabad joojin u dhexaysa israa'iiliyiinta iyo falistiiniinta soo celinta geeddi socodka nabadda iyo dhiiragelinta labada dhinac ayuu yidhi safiirka shiinuhu wuxuu rumaysan yahay in xooggu aannu ahayn habka lagu <laughs> xalliyo dhibaatada iyo inka jawaabista rabshadaha waxay keliya u horseedi doontaa cawaaqibxumo oo argosi ah ayuu yidhi master jun isaga oo aan sheegin israa'il ama dhadhaqaaqyada iska caabinta islaamiga ah ee xamaas isla xaaladani wasiirka arrimaha dibadda shiinaha master yi ayaa shalay oo axad ahayd xaqiijiyay in dalkiisa uu taageersan yahay dalabaadka sharciga ah ee dalalka carabta iyo muslimiinta ee ku aadan arinta falastiiniinta mar uu kadka telefoonka kula xidhiiray dhiggiisa maleysiya oo ku saabsan iska hor imaadka israa'il iyo falastiiniinta wasiirka arrimaha dibadda shiinaha ayaa carabka ku adkeeyey in beijin ay kasoo horjeedo weerar kasta oo lagu waxyeelaynayo dadka rayidkaahi ee aan waxba galabsan laguna xadgudbayo sharciga caalamiga ah waxa uu sheegay in shiinuhu uu mar walbo garab taagan yahay nabadda sharciga caalamiga ah iyo e dalabaadka sharciga ee ah dalalka carabta iyo muslimiinta ee la xidhiirta khadiyadda falastiiniinta waan taageersan nahay ayuu yidhi sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda shiinaha waxa uu carabka ku adkeeyey in shiinuhu uu taageerayo إن دادك فلسطينيين تاهي لسي حقوق دودا شرعيقا أه إن قد يد فلسطين لغو سوء ليو داريق حل نباداد إيو دو لو مرأيو دقان جلين تا وحكو أول كاهي إيه قرارة دا غلها أماان كي قرامد مدوبي وحاو سيدو كلا عربك كواد إن دل كيسو أو ديارو يهي إن أو سرا أو قادو حرير كاول اللي يهي من ليسيا إيو دلال كالي إيه تاگيرا نبادا سي لو سي ودو دادالة دا نباداد إيه بريغ دحي toddobaadkii hore madaxweynaha shiinaha ayaa muujiyay sida ay xukuumaddiisa beijin u doonayso inay ku joojiso dagaalku dhexeeya yahuudda iyo iskacaabinta falistiiniinta sida ugu dhaqsaha badan isagoo intaasi ku daray in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladaha carabta si xal waara looga gaaro khilaafka halkaasi ka dhashay warbaahinta <gur> shiinaha oo soo xiganaysa madaxweynaha shiinaha ayaa sheegay in xabad joojinta ay noqoto mid deg deg ahi ayna tahay in sida ugu dhaqsiha badan loogu dhawaaqo si looga hortago in dagaalka uu usii fido dhanka bariga dhexe dhinaca kale wasiirka dhaqaalaha yuhuudda ayaa waraysi oo axaddii ku sheegay in ciidamada yuhuudda ay diyaar u yihiin inay ciribtiraan kooxaha iska caabinta lubnaan ee xesbullah oo ay weeraraan iraan haddii ay, haddi ay furaan waqooyiga ayuu yidhi qorshaha iraan waa in yahuudda laga weeraro dhinac walbo barakaad ayaa u sheegay dheeli meyl oo fadhigisu yahay u k axaddii isagoo raaciyey haddii aan ogaano inay doonayaan inay beegsadaan yahuudda kama aargoosan doono oo keliya laakiin waxaan aadi doonaa madaxa maska kaas oo ah iiraan wasiir barkad ayaa sidoo kale sheegay in lubnaan iyo xisbullah oo taageerto tehraan ay bixin doonaan qiimo culus oo lamid ahi waxa ay xamaas bixin doonto yahuudda waxay fariin cad u tahay cadowgeenna waxaan ku leenahay bal eega waxa ka socda magaalada kasa waxaad heli doontaan daaweyn lamid ahi haddii aad nagu soo weerarto waanu kaa tiri doonaa bariga dhexe ayuu yidhi dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda iiraan xuseen amiir ayaa uga <laughs> digay washington iyo tal avif haddii israa'il ay joojin weydo duqaymaha joogtada ahi ee ku hayso marinka kasa ee go-doomiyey wax kasta waa suurtagal daqiiqad kasta gobolkani wuxuu ka bixi doonaa xukunka ayuu yidhi diblomaasi sare ee iraan ah ayaa intaasi ku daray in kororka dheeraadka ahi uu yeelan doono saamayn ballaaran fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa dowladda masar oo dagaalka yuhuudda iyo falistiiniinta ku soo biirayso maxkamada sare ee dalkaasi masar ayaa ku dhawaaqday in ciidamada qaranka ay isdiyaariyaan islamarkaasina xilli kasta ay dagaalka bariga dhexe ka qayb qaadan karaan muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la arkayay qaadimka halkaasi jooga oo amraya ciidamada qaranka masar islamarkaasina waxa uu sheegay asigo akrinaya aayadd qur-aanka kariimka ayaa waxa uu yidhi waa markii muslimiinta aan garab istaagi lahaynay annagana khamiisyada ayaan dhigaynaa ayuu yidhi tuutaha ayaan soo xiranaynaa masar ayaa ku dhawaaqday in ay dagaalka yahuudda ku biirayso islamarkaasina waxaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey ciidamada xadka ee masar in ay diyaargarow xooggan galeen islamarkaasina qoryahooda iyo hubkooday cabbeysteen kaadiga ugu sarreeya maxkamadda ee dalkaasi masar mar haddii uu soo hadlay xaalada fara ayay ka baxaysaa masar haddii ay dagaalka ku soo biirto yahuudda way u dhammaatay qabuurahoodii ayaa loo sii qodayaa kaadimkaasi maxkamadda ayaa sheegay in ay niyadda dejiyaan walaalahayn reer falastiin dulmi badan ayay ku soo jireen laakiin hadda wixii ka dambeeyo aayadda qur'aanka kariimka ee hore loo sheegay ayaaba nafartay inaan mu'miniinta difaacno islamarkaasina garabkiina ayaan soo istaagaynaa ayuu yidhi ciidammada masar diyaar ayay noqdeen heegan xoogganna waa la geliyey arrinta maxkamadda waxaa ka horraysay yahuudda ayaa gantaal soo tuurtay waxayna dhaawacday ciidamo masar ah oo joogay xadka u dhaxeeya masar iyo falastiin dhowr ka mid ah ilaalada xuduudda masar ayaa soo gaaray dhaawacyo fudud axaddii kadib markii ay si lama filaan ahy ugu dhufteen qaybo ka mid ahi madfac taangiga israa'iil afhayeenka ciidamada masar ayaa bayaan ku sheegay arinkaasi militariga yahuudda ayaa goor sii horraysay sheegay in mid ka mid ahi taangiyadooda oo si lama filaan ahay u garaacay fariisimo ay masar ku leeyihiin meel u dhow xadka marinka kasa ayaa lagu yidhi warbixinta daandaansiga yahuudda mar hore ayay bilowday laakiin alsiici-ga madaxweynaha ka ee halkaasi ayaa iscelinayay islamarkaasina cabsi uu ka qabay maraykanka ayuu arintani u soo dhexgeli waayey laakiin mar haddii ay yahuudda soo daandaansatay maxkamaddii sare ee dalkaasina ku dhawaaqday in lala jihaado gumaystaha xasuuqaya ummadda muslimiinta ahi yahuudda ayaa tidhi dhacdadaasi waa la baarayaa faafaahintana dib ayaan ka eegaynaa ama ka soo sheegi doonaa ciidamada difaaca yahuudda waxay muujinayaan sida ay ugu xun yihiin dhacdadii halkaasi ka dhacay ayaa lagu yidhi bayaan yar oo ka soo baxay ciidanka difaaca yahuudda si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaana la ogayn inay aqbali doonaan ciidamada masar ee xoogga badan ciidammada masar ayaa la og yahay inay afrika ugu xoog badan yihiin bariga dhaxana waaba ka sii daran tahay maadaama halkaasi uu ku quudiyo maraykanka si aysan masar ugu jeysan yuhuudda ayay dowladda maraykanka lacaga badan ku qarash garaysaa si kastaba ha ahaatee waxaa isku soo aadaya maxkamadda sare ee dalkaasi oo ku dhawaaqay in ciidamada heegan galaan isla markaasina xilli kasta ay weerari karaan yuhuudda iyadoo dagaalka marinka kasa uu galay toddobaadkiisii saddexaad falankeeyayaasha yahuudda waxay isku raaceen in dagaalka daadadka al aksa uu dib ugu soo celiyey colaadii u dhexaysay yuhuudda iyo falastiiniiinta mid laba jibaaran taasoo ah ka hor ukhilaafkani ayaa ka socda gudaha yahuudda kaas oo salka ku haya mustaqbalka siyaasadeed ee ra-yisul wasaaraha dalkaasi kaas oo bixitaankiisu aad u sii xoogaysanayo marka la eego hoos-udhaca ku yimid mas-uuliyadnimadiisa iyo in loo haysto mas-uuliyadda ka hortagga weerarada lama filaanka ah ee iska caabinta toddobadii aktoobar oo kale iyo sidoo kale inuu qaatay hab ka baxsan siyaasadda intii uu ku jiray siyaasadda iyo in uu ka fogaado wax kasta oo la dejiyey ama qorshe la dejiyey dhammaadkii toddobaadkiina warbaahinta yuhuudda waxay dib u eegis ku samaysay sii socoshada colaada kala dhexaysa falastiiniintii ayaga iyo ku noqoshada ikhtaarka dagaalka iyadoo la filayo in dhulka laga galo marinka kasa waxayna soo jeediyeen kabiiradaasi mustaqbalka yahuudda uu isbeddeli doono oo aan dib loogu laaban doonin sidii uu ahaa ka hor inta uusan dagaal ka bilaaban taasoo muujinaysa in natiijada dagaalka ay wax ka beddeli doonto astaamaha bariga dhexe oo dhan falanqeeyaasha siyaasadda ee yahuudda ayaa ka wada hadlay qaabkii netanyahu uu u wajahay muddadii uu xilka hayay tan iyo laba kun iyo sagaalkii iyo wax ka qabashada arrinta falastiin dhegaystow ogow haddaadan xalka kayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka